magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Shaacir. Waxaan ahay school head teacher, waxaana maamulaha iskuulka dugsigooyga xamar oo ku yaala magaalada Muqdisho, xarumana kule gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Aniga waxaan ku noolahay gobolka Banaadir, gaar ahaan waxaan deganahay degmada Hodan. Waxaan ahay sidaan hore ku bilaabay hadalkaygaba nin oo baahda waxbarashada ka shaqeeya. Runtii markaan yar dib ugu laabto tusaale ahaan CV-gayga xagga waxbarashada, kolkii ugu horreysay ee aan galaas tago waxay ahayd sanadkii 1983-dii. Waxaa aad ii deeqa iguna filan marka aan marayo degmooyinka ama magaalada aan marayo kolka la yidhaah Macalin Shaacir. Runtii waxaan dareemaa farxad aad u ballaaran. Macalinkuna runtii waa un sidaa inuu soo saaro qof aan shalay waxba ahayn oo maanta wax ah. Waxaanu samaynaa dadka ayaanu waxaan soo gelinaa turti wanaagsanayd. Taasaa markaa anaga waxay noo tahay dhaxal. Hanti ma guurtaa. Injineer aan soo saaro runtii aad bay ii farxgelinaysaa. Dhakhtar aan soo saaro oo ummadda wax taraaya. Macalinku waa intaas horumarkiisa iyo waxa uu ku faano. Heerka waxbarashada ee bulsho wuxuu keenaa midnimada, wuxuu keenaa waxbarashadu ay keentaa horumar dalku inuu sameeyo. Waxbarashadu waxay keentaa nabadgelyo. Waxbarashadu waxay keentaa caafimaad. Waxbarashadu waxay keentaa isku kalsoonida iyo jacaylka bulshada. Arday badan aa isku imaanaysa oo degaano badan iyo waalidiin badan kasoo jeeda iyo macalinkoodii. Dadkaasi marka waxay noqonayaan dad isku hadaf ah. Marka dadkaasoo wax soo bartay markay dalka dibadda ugu soo laabtaan ama soo baxaan, waxaan u arkaa dalka Soomaaliya inuu qaaday jidkii horumarka.